tababarkaasi ku saabsanaa la talinta iyo maamulka tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo dumarka oo mudalabo cisho ah uga socday ka qaybgalayaasha hotel safari ee magaalada Hargeysa ayaa waxa maanta lagu soo gabagabeeyay hotelkaasi munaasabada lagu soo xidhay tababarkaasi ayaa waxa ka soo qaybgalay masuuliyiinka kala socday hay'adaha IOM iyo CCRT oo iska kaashaday hirgelinta tababarkaasi iyo ka qaybgalayaasha tababarkaasi u dhamaaday oo iyaguna ka hawlgala kaanka koosaar ee magaalada Burco waxaa ugu horeeyay halkaasii ka hadlay Saciid Maxamed Daahir madaxa hay'adda wadaniga ah ee CCRT oo iyadu fulisay tababarkani waxaanu sheegay in tababarkan uu kor u qaadi doono xirfada la taliyayaasha ka hawlgala kaamka barakacayaasha iyo sidii loo maamuli lahaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka waxa uu xusay in muddadii uu tababarkaasi socday la baray ka qaybgalayaasha xirfado badan oo ay ka mid yihiin sida qofka dhibaysto loola talin lahaa iyada oo marka loo tilmaamay uu yiri kolba halka ku haboon ee uu ka heli lahaa daryeelka uu u baahan yahay waxaa iyaduna munaasabada ka hadashay Mariko Sato oo ka socotay hay'adda IOM waxaana sheegtay in ay aad ugu faraxsan tahay tababarkaasi labada cisho socday oo ahaabay tirimida ka muuqdeen in ka qaybgalayaashu ay aad uga qayb qaadanayeen isla markaana ay yihiin bay tiri la taliyayaasha la tababaraya qaar si waaragnimo leh uga dhex shaqeeya bulshadooda waxaana intaa ku dartay inay ka rajaynayso in markay ku noqdaan goobihii ay ka hawlgali jireen ay siin doonaan adeegyo talineed oo tayo leh waxaan intaa ku dartay in tababarkani uu ka mid yahay hawlqabadyo ay hay'adda IOM ka wado si ay u horumariso Soomaaliland gabagabadii tababarkaasi waxaa soo gunaanaday Maxamed Cumar Iidan madaxa hay'adda IOM waxaana ugu horeyn mahadceliyay ka qaybgalayaasha tababarka iyo hay'adda fulisay tababarkaasi waxaa kaloo sheegay in ay hay'ad ahaan aad ugu soo dhoweynayaan tababarada noocan oo kale ah oo noqon doona silsilad bilow ah balse aanay noqon doonin noociisa kii ugu dambeeyay waxaa kaloo uu sheegay mowduucan waa mowduuc in la idin iftiimiyo u baahnaa aad idinkuna ay tahay inaad sii wadataan marka hay'ad ahaan waxaan jecel lahay inaad noo noqotaan dadkii gudbin lahaa wixii laidinku baray halka oona idinku idinku koobnaan caayiladihiinna iyo reerihiinna aad taageertaan ood ku taageertaan wixii aad halka ka barateen ama mowduucaas wixiiya GPV waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha tababarkaasi oo sheegay inay aad uga faa'iideyn doonaan bulshadooda waxay ku barteen labadaas cisho ee tababarka socday